da tagtaan waxaad ugu tagaysan walaalayaal caruur yar oo waxa wan cagahooda marka saa u eegtaan dhagaxii kulla waxaan diir ka qaaday iyad ugu tagaysan meeshaas waxaad ugu tagaysan hooyo iyo ilmaheed iyo gaajaysan baad ugu tagaysan meeshaas qofkii meeshaas tagay wuxuu ka soo noqon isaga oo yahay waad ogsoontiin hadda marka u dambeysay odayaal dhaqameedka deegaanka oo dhan uu hoggaaminayo ogaaskeenno ayaa soo arkay dhibka meesha taaga iyagoo oo yahay ka soo laabteen iyagoo waxa weyn farin culusigooda siday soo laameen nin walba masuula oo galbeedka tagay wuxuu soo laamayaa isagoo oo yahay ka soo noqonaya waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarado mar labaad waxaan idinkula dardaarmayaa walaalayaal facebookgaas intaad la fadhidaan eed barta shinile la fadhidaan waxa weyn intaad kacdaan ummadiinna waxa weyn inaad u kacdaan ood u hiilisaan ood dhinac walba uga hiilisaan ood ciidanka garab istaagtaan ayaan waxa weyn idinkula dardaarmayaa waa maalin muruga leh taariikh madow oo ina soo martay oo dadkeennii maatida ahaa ee beri mageyda ahaa ee waayeelada ahaa ee gaal iyo islaan cidina ay dilay gaal iyo islaan ciidanku mamnuuca ka ahayd in la dilo dharaartii la xasuuqay ee lagu xasuuqay garba-ciise iyo cadayti iyaan xusaynaa waxaan leenahay dadkaasi ilaahay ha u naxariiso taariikh baan leenahay waxaana waa waxayna soo qabsan jiray xasuuqani maanta un maaha waayo badan oo layna xasuuqay baa jiray haddana siday unbaan ahaanaynay innaga unbayna teenna noqotaa layna qortee teenna unbay noqon jirtay maantana waxaan leenahay waa sidii uun waxa weeyaan dalkeennaana waa soo ceshanaynaa waxa weeyaan wax gacantaa ka gardaranna waxa weeyaan waan ka aargoosanaynaa innagoona innagu ana waayeel gowracayn waayeel iyo caruur taariikh ba inagu ma lihin inaan waayeel iyo caruur inaan dillo inagu taariikh ma lihin laakiin cadow waa inaga soo diilay inaan ka aargoosanayno dalkeennana aan ka qaadanayno dadkeennana aan difaacaynana taariikh baan u lahayn waan ma u lahayn taariikh taariikh baan u lahayn taariikhdii baan galaynaa maantana walaal baan leenahay waa layna garab joogaa dowlad deegaanka soomaalida iyo shacabka soomaalida iyo walaalaheenna baa inaga joogtaa iyo dowlad deegaankeenna iyadoo cidaba ayna garab joogin oo cidaba ayna caawiyaynin oon cid dhaqsad laynoo geyninin ayaan innaguna aan ka aargoosan jirna oon kasa celin jirnay iminkana sidii oo kale weeyin waxaan leenahay anigu hadal ku soo dhowaanayn waa taariikh waa taariikh inaan xusno had iyo jeer oon ka murugoonno oon u ducayno oo waqtigaa bisha bisheeda sidaa oo kale ninkii gaadha ilaahay gaadhsiiyo taariikh aynoo ahaato oo dadkeenna aanan iloobin iyaan inagu boorinayaa waxay u noqdaan taariikhdoodii si taagantooda hadda ay taagan yihiin ay uga dhambalaan timaadada ay ku socdaan nolosha ay ku socdaan marka ummaddu halkay ka yimaadeen haddayna garanaynin halkii ay soo mareen ay dowladnimada u soo mareen haddayna garanaynin waxay noqonaysaa inayna garanaynin halkaa u socdaan maxaa yeele shalay waxaa maanta waxaa dhashay shalay berrina waxaa dhali doonta maanta saa darteed geeskan afrika ee soomaalidu ay ka mid ka tahay dee duulkaa weligiiba ku noolaa ayaan nahay markaa si guud taariikhdii soomaaliyeed ee degalkaasi uu ballaaran yahay ka sheekayn maayo soomaalida qayb ka mid ah oo qaybtan saddex xagalka aan ku tilmaamay zaylac awaash iyo harab saddex xagalka taariikhdii unbaan ku soo koobayna insha allah muddo yaro koob dhibtii weyneedeena soo gaadhay gaar ahaan magaalada garba-ciise ka hor cadaytuna naga soo gaadhay xasuuqii aadka u darnaa ee bulshadeena bermegeydida hadday hooye tahay hadday caruur tahay hadday abba tahay loo geystay midaan aada uga murugaysannahay oon ka xunnahay inay tahay baan kulli bulshooyinta magaaladeena nama shirka ka soo qayb gashay la wadaagayaa waxaan u soo jeedinaynaa dowladda canfarta ee arrintan mataqaana ay ku dhaqaaqday aan habooneyn mid aada u xun oo heshiiska muslimka ka baxsan kii dastuuriga iyo deegaanka iyo dalka u yaallana mid ka baxsan inuu yahay ayaan kulli halkan ku muujinayaa dowladda dhexana waxaan kulli baaq ugu diraynaa in qodobadii kala duwanaa ee lagu heshiiyey labada dowlad deegaan ay ku heshiyeen deegaanka soomaalida iyo deegaanka canfarta inay hiirgeliso mid ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee bulshadeenna soo maraayahay ciidanku way taagnaayeen
markii la xasuuqayay markaad eegto inay isku wada dhow yihiin dhacdooyinkaasi ayaad moodaa marka waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan walaalaheedii ku shahiiday ee lagu xasuuqay halkaas iyo dhammaan ciidamadii geesiyaashii iyaguna naftooda u huray iyo dhammaan bulshadii kale ee shacabkii ay ku dhintay in ilaahay uu jannada nufurtiso oo ka waraabiyo. Ma hadli karayo hadalkayga, ilma iga soo joogta. Marka intaasaa kaga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga Fuad Raar Xarane, gaar ahaan kolley waxaan magac afkan aan ku hadlay maanta, waxaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Sitti. Kolley maanta waxaan joognaa maalintii la xasuuqay galbeedka Sitti, garba-ciise xuskiisi ayaan joognaa. Kolley qabanqaabadan waxaa iska kaashaday walaalaha gurmad qaran iyo dhalinyarada gobolka Sitti. Kolkaa maadaama ay xuskii uu noo dhacay, ujeeddadu ma ahayn inaan xusno, laakiin waxay ahayd in aan maanta xasuusino dadkeennii xasuuqay ku dhacay ee la qarinayay in aan la qarin ayay ujeeddaduna ahayd. Sidaa darteedna si fiican uu noogu dhacay. Waxaan leenahay meel kasto ay Soomaalidu joogto aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalaha kale ciidanka qaranka ee liyu booliska, walaalihii kale Soomaaliya na garab istaagay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Laakiin galbeedka Sitti wuxuu u baahan yahay gurmad iyo gargaar iyuu u baahan yahay. Meel walba ay Soomaali joogtana gurmad iyo gargaar baan uga baahanahay. Xuskanna ma ahayn kii koowaad, laakiin waa midan xusi doono ilaa weligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.